daawadayaal ku soo dhawaada warka idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho qodobada wararkan idin ku haynana waxa kamid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano lagu hakinayo shaqooyinka dawladda waxbarashada iyo isku socodka gobolada si looga hortago faafitaanka cudurka ku-xigeenka cusub ee wakiilka gaarka ee qaramada midoobay oo qaabilsan Soomaaliya ayaa soo gaartay Muqdisho muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyadoo dilalka loo geysto Soomaalida ay sii korortay muddooyinkan akhbaraadka caalamka nadin haynana waxa kamid ah Masar iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka militariga intaasi waxay qodobada wararkayga ugu doorkarona hadana ku soo dhawaada warkii oo dhan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay go'aano lagu hakinayo shaqooyinka dawladda waxbarashada iyo isku socodka gobolada si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 wasiirka warfaafinta Usmaan Abuukar Dubbo oo shir jaraa'id qabtay ayaa aqriyay go'aanada xukuumadda ee lagu xakameynayo faafida COVID-19 go'aamo ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble markii uu qiimeeyay soo laba kacleynta xanuunka COVID-19 markii uu dib eegis ku sameeyay go'aamadii hore ee xukuumadda isla markaana tixgeliyay talooyinkii iyo soo jeedimihii guddiga qaran ee ka hortagga iyo xakameynta xanuunka COVID-19 si looga hortago loola xakameeyo faafidda xanuunka waxa uu ra'iisul wasaaruhu caawa soo saaray go'aamadan soo socda dhammaan goobaha waxbarashada kuwa dawliga iyo kuwa gaarka loo leeyahay sida iskuulada iyo jaamacadaha waxa la xiri doonaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanta berrito oo bishu ay tahay 3 bisha 3 2021 waxaana xidhnaan doonaan ilaa 17 Maarch 2021 qof kasta waxa waajib lagaga dhigay inuu qaato afxid ama mask marka uu joogo dhammaan goobaha la isugu yimaado sida suuqyada masaajidada gaadiidka dadweynaha goobaha ganacsiga iyo meel kasta oo dadweyne isugu yimaado xafiisyada dawladda si ku meel gaar ah ayaa loo xirayaa muddo 2 usbuuc ah oo ka bilaabanaysa 3 Maarch oo ah berrito shaqaaluhuna waxa ay ka soo shaqayn doonaan guryahooda marka laga reebo kuwa bixiya adeegyada lagama maarmaanka ah isu socodka caasimadda dalka iyo gobolada waa la dhimi doonaa muddo 2 usbuuc ah laga bilaabo berrito bisha ay tahay 3 Maarch ilaa iyo 17 Maarch gaadiidka dadweynaha iyo kuwa khaaskaaba si caadi ayay u sii socon doonaan gudaha magaalooyinka waxaana waajib ah dadka saaran ee rakaabka ahi inay qaataan afsaar ama mask ayna hubiyaan kala fogaanshaha bulshada waxaa muddo 30 maalmood ah la joojiyay xafladaha gaar ahaan kuwa aroosyada kuwa kale la isugu yimaado sidoo kalena waxa la mamnuucay goobaha caweysyada ee habeenkii dhalinyarada ku kulanto mootooyinka bajaajleyda basaska waxa loo ogol yahay inay qaadaan rakaab waana inay dhowraan nadaafadda dadkuna kala fogaadaan qaataanna afxirka ama maaska kulamada dadka wixii ka badan 10 qofood waa la joojiyay muddo bil ah isu soo baxyada khaaska ah ee haysta ruqsadaha waxa ku xiran shuruudaha soo socda in dadka isu soo baxaya isu jirsadaan 2 mitir iyo in qof kasta oo imanaya isu soo baxa uu soo qaato afsaar ama mask goobaha ciyaaraha garoomada ciyaaraha iyo goobaha jirdhiska waxa la hakinayaa iyagana muddo 2 toddobaad ah oo ka bilaabanaysa berrito bishu ay tahay 3 kulamada tacsida aaska iyo qabuuraha waa inaysan ka badnaan dadka tegaya 10 qofood iyadoo la hubin doono kala fogaanshaha bulshada iyo qaadashada maaska wasaaradda caafimaadku waxay adkeynaysaa ilaalinta fayadhowrka guud ee goobaha dadku isugu yimaadaan sida suuqyada masaajidada isbitaalada bangiyada iyo goobaha la midka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus waxa waajib ah in dhammaan dadka adeega u soo doonta ama jooga goobaha caafimaadka ay markasta xidhnaadaan afsaar ama mask sida isbitaalada iyo farmashiyada waxa waajib ah in dhammaan dadka
ka adeeganaya goobaha ganacsiyadu sidoo kale ay qaataan maask. dadka dhoofaya ama dalka soo gelaya, xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamada. qof walba oo imanaya ama ka dhoofaya dalka waa inuu si joogta u qaataa afxidhka si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus. waa in dadka safraya ay maraan baadhista xanuunka COVID-19 iskana soo baaraan goobaha loo asteeyey baadhista si ay isaga hubiyaan inaysan qabin xanuunka COVID-19 ka hor 72 saacadood inta aysan safrin. qof aan wadan shahaadada baaritaanka COVID-19 looma ogolaan doono inuu soo galo dalka. qof aan sidan negative COVID-19 certificate waxaana waajib ah qofku inuu wato shahaado soo baxday muddo 72 saacadood gudahooda marka uu dalka imanayo. shirkadaha diyaaradaha waa inay fariimaha ka hortagga COVID-19 daabacaan una sharaxaan rakaabka si loo ilaaliyo fayaqabka inta lagu guda jiro duulimaadka. dhammaan dadka ka imanaya dibadda dalka waa inay si iskooda isu karantiileeyaan muddo 7 maalmood isla markaana maraan tijaabada shaybaarka ee PCR marka uu dhammaysto muddada karantiilka. arrimaha la xiriira kala bedelka ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada ilaaliya xarumaha UN-ka waxaa la farayaa inay raacaan habraaca UNGU Rotation Plan for COVID-19 si loo ilaaliyo caafimaadka guud ee dalka. dhammaan hay'adaha dawliga ee ku shaqada leh howlaha garoomada diyaaradaha dalka inay si dhow u wada shaqeeyaan arrimaha duulimaadyada dadka imanaya si loogu diyaariyo jawi caafimaad qab ah loogana taxadiro faafitaanka cudurka COVID-19. waxaa la farayaa wasaaradda caafimaadku inay sida ugu dhaqso badan u soo diyaariso habraac lagu hubiyo badqabka dadka ka imanaya dalka dibaddiisa isla markaana lagaga qaadayo baadhis rasmi ah marka qofku uu soo dego. qofkii COVID-19 laga helana lagu karantiilo iyadoo uu qofkaasi jeebkiisa ka bixin doono qarashka karantiilka haddii laga helo inuu qabo COVID-19 oo uu ogaan u yimid dalka isagoo iskoog xanuunka. waad mahadsantihiin. waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo habraacyada ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya. aad iyo aad baa mahadsantihiin. ku-xigeenka cusub ee wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay Marwanita Keke ayaa timid magaalada Muqdisho si ay si rasmi ah ula wareegto waajibaadkeeda xileed ee howlgalka kaalmeynta qaramada midoobay ee Soomaaliya. sharaf ayay tahay fursad la siiyay in aan ku soo biiro bahda qaramada midoobay ee Soomaaliya gaar ahaan waqtigan muhiimka oo dalku isku diyaarinayo geedi socodka doorashooyinka ee ku soo fool ayay tiri Marwanita. waxaan rajeynayaa in aan la shaqeeyo dadka Soomaaliyeed iyo madaxdooda iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalami oo aan kala shaqeyn doono sidii horumar waara loogu soo dabaali lahaa dalka. ergeyga gaarka ee xogayaha guud James Swan oo ka hadlay ayaa yiri waxaan ku faraxsanahay in Marwanita ku soo biirto bahdeena qaramada midoobay iyadoo kaalin horumarneed ka ciyaari doonta howlaha uu sameeyo dhinacyada siyaasadda doorashooyinka xuquuqda aadanaha sareynta sharciga iyo dhinacyada amniga. Marwanita waxay nagu soo biirinaysaa in ka badan 25 sano oo khibrada oo ay u leedahay qorsheynta istiraatiijiyadeed isku dabridka iyo maareynta arrimaha siyaasadda horumarinta iyo arrimaha bini'aadanimo ay ugu soo shaqeysay xarunta dhexe qaramada midoobay iyo xarumaha howlgallada ee ku kala yaala Angola, Cambodia, Iraq, Namibia, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan. ka hor intii aanay ku soo biirin UNSAM, Marwanita ayaa ahayd ku-xigeenka wakiilka gaarka ee howlgalka isku dhafka ah ee qaramada midoobay iyo midowga Afrika ee Darfur. muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyadoo dilalka loo geystay Soomaalida ay sii korortay muddooyinkan. wariyaheenna Cabdiqaadir Axad ayaa warkan Koonfur Afrika inooga soo diray. 16 bari kadib ninkii dukaanka noo weynaa booska nooca hortay lagu toogtay dhacdo aan la yaab wali aan arkin qof geeri aan wali aan arkin. kaliya kuma ekeen dilka Xuseen Dheere loogu geystay tuuladan toddobaadkan balse waxaa jiray dukaamo Soomaali ay leedahay oo sidaas aan ugu sii fogeen oo tuugada bartilmaameedsatay. waxaana ka mid ah dukaankan oo dhaca loo geystay xilli ay korontadu ka maqneed maadaama tuugada ay ogaayeen inuu dukaankan leeyahay kaamirooyinka waxa duuba. Cali Mayrane dukaankan waxa uu leeyahay ku dhawaad 20 sano iyo haddaan imika ka sheekay ilaa 30 dhacdo waan u soo joogay
laakiin dhacdooyinkii maaragtay noogu dhib darnaa waxay ahayd dhacdada ka dhacday weegan dhexdiisa jimcihii marka aan soo dhaafnay jimcihiisii 2 wiil baan kaga tagay iyo gabadh Sumbaabiyana meesha ana jimcahan isku diyaariyay marka waxa dhacay maaragtay anoo jimcihii ku sii socdo wali galinba maskiidku ah gashidle ayaan akhbaar maqlay in raggii maaragtay labadoodiiba ay wax gaadheen dukaankana qayb ka mid ah la boobay halkii baan ka soo qaatay baakigaygii waan imiday kolkaan meesha xiran baan imiday dhulkan oo dhiig wada aan imiday ninna oo halka jiifan ninkan uu sare joogo waxaan dibadaan u caymaday inaan ambalaas maaragtay dalbaan isku dayay ambalaas baa meeshan soo maray waa dadka oo dhan baa u gacan haadiyay waan u gacan haadiyay wayna diideen baakaygii baan galiyay ninkii daraan ninkan waxaan hoosta ka xidho ilaa dad kale aan ku maaragtay ku wacaya waxaan la hadlay ragga groupka oo Saciid uu kamid yahay meeshan soo gaadhaan ninkiina maaragtay xabad waxay kaga dhacday halka naaska korkiisa way ka sii baxday xabadna waxay kaga dhacday halkan isha hoosteeda iyadana meelahan bay fadhiisatay ninkii waan la caymaday Livingston baan la galay maaragtay gaadhigaygii anoo maaragtay ka baqay inuu dhiigu maaragtay ku daato oo maaragtay uu sidaas asaguna ku qurbaxo Isaaq Cabdi Cali waxa uu joogaa Koonfur Afrika in ka yar 2 bilood dukaankan ayaana ugu horeysay meel uu ka shaqo bilaabo waxa uu indhihiisii ku arkay saaxiibkiisii kala shaqeynayay dukaankan oo mar qura intay tuugada soo gashay toogteen balse uu dhaawacmay argagax iyo niyad ayaa Isaaq ka muuqda koonaha san gali faridkii ugu koobaad aan saa ugu sek bustoolo iga qabtay ish saan handaan abaal bustoolo iga haya dhabanka waan ku booday dhimasho kuma dhaantay marka maxaan dhahay iska dhici ninka hal maalin la dhiman lahayd waan isla kacnay dhulkan ku ridi wareey Cabdullah iyo imaad ninka asana nin jiracsan iska 3 joor markaan dhulka la gali mid dibadda joogay ayaa gadaal iga imaaday markii waa liiga agood roonaaday dhash meeshaan ay saa ii sartay marka harantii liigu dhuftay halka ariida ah ayaa lii seexay yaa nala jira islaam male telefoon iyo passport sharciga lahayn way isii baarteen intay isii wadeen kabtaas ay takadaas ay ka fuuleen 3 risraas aanu afgambi u jiifaya maqlay ninka walaalkay oo saaxiibkay islaamaanay tush tukaankina waxanba ay ku dhaafeen ma jiraan wixii lacag la arkay wixii qashin adig gudihiisa duqana oo imaan doonay waxay ku dhaafeen kaskooda le ugu tageen gaari le ka rarteen halkan waa meesha ay dadka wax ka iibsadaan waxaa gadaal ka jira wiilal Soomaali ah inta badan ka xigsada xabadda iyo tuugada alaaba Koonfur Afrika waxaa laga yaqaanaa habkan in dukaamada loo sameeyo iyadoo mar walbana difaac lagu jiro haddana wax laga iibiyo dukaankan maalmo ka hor ayaa lagu dilay mid ka mid ah milkiilayaasha dukaankan Allah u naxariistay Xuseen Ibrahim Samaale Cabdulqaadir Axad Dhaqane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed PE South Africa wasaaradda caafimaadka iyo bulshada magaalada Jowhar oo iskaashanaya ayaa wacyigelin looga hortagayo COVID-19 ka wada xaafadaha magaalada Jowhar Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadani ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray xarumaha dawladda iskuulada waxbarashada iyo goobaha kale ee bulshada isugu yimaadeen ayaa laga dareemayaa taxadir ku aadan safmarka cudurka COVID-19 oo mar kale ku soo labakaclay gudaha dalkeena Soomaaliya maamulka degmada Jowhar kan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayaa si maalinle ah bulshada ugu wacyigeliyay ka hortagga cudurkan iyagoona booqda xarumaha caafimaadka gaar ahaan goob loogu talagalay in lagu karantiino dadka uu soo rito cudurkan qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa bulshada ka wacyigeliya halista uu leeyahay cudurka coronavirus dhalinyarada iyo ardaydii iyo ganacsatadii way qaateen si qaabkii ugu hortagi lahaayeen waxaan noola qaybiyay jeermis dilaha gacmaha inay ku hagaagsadaan wacyigelinta bilowda asii wado dadka goobaha oo isku umaanta kan hala yareeyo waa cudurkan waa cudur jiro marka kala fogaansha la waxeeyo sankana la xirto insha Allah waayo taxadir buuxda la raawo insha Allah cudurkan safmarka ah ee COVID-19 ayaa u muuqda mid ku sii faafaya gudaha dalka Soomaaliya gaar ahaan Hirshabeelle iyadoo hore wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u sheegtay in deegaanada Hirshabeelle dadka uu soo ridanayo cudurkan ay ku soo badanayaan iyadoo sidoo kale tilmaantay inay jiraan dad u geeriyooday coronavirus inkastoo weli diiwaangelin rasmi ah lagu sameynin dadka u dhinta cudurkan coronavirus deegaanada
dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Hirshabelle sida Beledweyne, Jowhar iyo Bulburte ayaa cudurka la soo warinaya inuu hadda ku sii faafayo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar. Shaqaalaha isbitaalka Indhaha ee Kooshin ayaa olole looga wacyigelinayo khatarta COVID-19 ka sameeyay xaafada ka tirsan magaalada Muqdisho. Wariyaheena Aamina Xaaji Xuseen ayaa warkani faahfaahinaysa. tani markii uu dib u soo laabtay xanuunka COVID-19 ayaa waxa uu geeriyooday dad aad u badan halka dad kalena uu soo ritay la dhigay isbitaalada sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo wada dadaalo looga hortagayo faafidda cudurka corona. waxaana maanta magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysa xarunta indhaha ee isbitaalka Dr. Kooshin oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee dalka wacyigelin looga hortagayo xanuunka coronavirus ayagoona dadka jidka maraya ay u qaybinayeen afdaboolka ama afxirka oo ka mid ah waxyaabaha looga hortagi karo cudurka coronavirus. qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ee la siiyay waji xirka ama face mask ayaa ugu mahadceliyay Dr. Kooshin dadaalka wacyigelinta uu sameynayo. magacaygu waxa waaye Liibaan Mukhtaar Xasan waxaan u mahadcelinayaa dhalinyaradan oo wacyigelinta wado oo u sameynayaan bulshada Soomaaliyeed cudurkan oo safmarka oo wadanka ku soo kordhay ee COVID-19. magacaygu waa Yaxya Saalim Qaasin waa maanta waxaan siiyay Dr. Kooshin aan siiyay oo baalkii sanka laga xirinayo iyo gacmaha waxaan iska dhaqayaan siiyay maasha Allah ayaa maxadba u rajaynaynaa coronavirus iyo waxaas ilaahayna qaado. magacaygu la yiraahdo Qadar Cabdikariim Mire waa waxaan ku mahadcelinaynaa maadaama aanay bajaajley mar walba waa u sahlanahay in cudurkan aan u dhawaano marka maasha Allah waxaan ku mahadcelinaynaa Dr. Kooshin ayaan u mahadcelinaynaa maadaama ayuu baalka maskarada oo free oo nuugu qaybiyay oo bulshada oo dhan iyo ugu mahadcelinaynaa dhamaanteen wixii oo aanay bajaajleeda. magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Cabdullaahi dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho waxaan kula talin lahaa in ay u hoggaansamaan amuuraha iyo talooyinka ay wasaaradda caafimaadka ay mar walba soo tabinayso waxaana wanaagsan qaasatan dhalinyarada in ay ka taxadiraan ilaan dhalinyaro jirkooda xoogaa wuu wanaagsan yahay laakiin waayeelo ayaa guriga jooga inta waayeelada u gudbin lahaydeen waxa wanaagsan in idinka laf ahaantiina marka hore ka taxadirtiin. Dr. Maxamed Cabdullaahi Kooshin oo ka mid ah dhaqaatiirta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan wacyigelinta ballaaran ee u sameynayaan shacabka degan magaalada Muqdisho maadaama cudurka coronavirus oo dib ugu soo laabtay dalka. waxa ugu wanaagsan ee maanta aynu u baahannahayna waxa waaye kow in wacyigelintana aan xoojino khaasatan dadka dhalinyarada ah oo inta badan socodkoodu badan yahay meelaha bulshada isku imaanay ay ka qaadayaan maaragtay koronihii isla markaana dadka waayeelka ah ee tabarta yaraa ay guriga u geynayaan saa darteed marka dhammaan marka waxaan xoogga saaraynay bulshada inta maaragtay laamiga socoto ee xarunta horteeda socoto inaan intaan awoodi karno aan gaarsiino maaragtay wacyigelinta isla markaana aan la wadaagno aan u qaybino maaragtay maskigi sidii maaragtay ayaga naftoodan u badbaadiyaan bulshadii iyo dadkii ay guriga uga soo tageenna aysan xanuunka ugu geynin saa darteed marka waan wadi doonnaa insha Allah intii tabarteenna ah waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dhammaan maaragtay xarumaha caafimaadka ama public ha ahaadaan ama private ha ahaadaan in aan sidaan uga qayb qaadan karno oo qof walba maaragtay intuu awoodi karo oo u samayn lahaa wacyigelin iyo in bulshada loo qaybiyo maskiskaasi inaan ka qayb qaadan dhammaanteenna taasna waxaan isleeyahay waa habka ugu wanaagsan ee aan uga hortagi karno. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya Muqdisho. qoysas danyar oo ka soo barakacay tuulooyin hoostaga degmada Buulabardo ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray Buulabardo iyaduba go'doon ku jirta. Sakriya Cali Raage ayaa warkan faahfaahinaya. waxaa ku soo barakacay gudaha degmada Buulabardo qoysas aad u badan oo ku noolay tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada degmada iyagoona sheegay in uu webiga biyihiisii oo noqday xilligaani dhanaan xoolihiina ay ka laadeen waxayna u soo maciin bideen gudaha degmada maamulka degmada Buulabardo oo horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaana booqday qoysaskaasi oo qaarkood indhaha ay leeyihiin intii aan kormeerka ku jirnay ayaan waxaan la kulanay qoys danyar ah oo 4 qof ay aragga ay leeyihiin labana ay yihiin curyaan waxaana ay sheegeen inay noloshooda aad u liidato dadka ka soo barakacay tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada degmada ma haystaan meel ay qorraxda iyo qabowga ay gabaad ay kaga dhigtaan
qaarkoodna waxa ay samaysteen halkaas idiin muuqato ee cooshadaha ah. degmada Buulo Burde oo go'doon ah ku dhawaad 8 sano ayaa waxaa go'doon xooganba ku soo rogay maalmihii dambe ururka argagixisada Al-Shabaab iyagoona sheegay in uusan soo gali karin gaari uusan ka bixi karin degmada taasi oo sababtay in wax waliba oo ganacsiga xaggiisa ay qaali noqdaan. gudoomiyaha degmada oo shalay kulan isugu yeeray bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana ka sheekay waxyaabihii oo ku soo arkay xaafadaha qaar ee degmada. waxaan marka hore halkaan iskugu imaanay xaaladihii aan ka soo aragnay muddooyinkii 21 bishan laga soo bilaabo ilaa shalay kormeer iyo koorgalitaan aan ku jirnay xaafadaha. waxyaabaha aan ku soo aragnay waxaa ka mid ahayd dadka qaar inay guri la'aan ahaayeen oo hooy ay ku hoydaan aysan lahayn ay tuulooyinka ka soo barakaceen iyadoo duruufo kala duwan ay jiraan. waxaa kale oo ku soo aragnay guri ay joogaan qoys ku nool yihiin qoyska oo ka kooban yahay 6 qofood 4 ka mid ay naafa yihiin oo waxyaabaha aad ka noo taabtay ka mid tahay because 4 qofood oo dad waaweyn oo ilaaha weyn oo waaxid ah degmada ku nool oo aan aadi karin meel u bixi karin. waxyaabaha shalay aan la soo yaabnay iyo la soo fajacnay isbuuca hadda ay ka mid ahayd. sida ula socotiin reer Buulo Burde waxay ku nooshahay ku noolaa jirtay beeraha iyo xoolaha. xooluhu waxay ku nool yihiin beerahana waxaa laga tabci jiray wabiga hadda wuu guray marna waa guraa oo biyihii dhanaanay noqdaan xilliga hadda joogno kale marna waa soo fataha magaaladii iyo tuulooyinka dhan oo meelihii dalaga lagu beero dhan oo jara. Askariya Ali Raage warbaahinta qaranka degmada Buulo Burde. halka warkaasi aad ka daawanaysan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. dawladaha Masar iyo Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo dhanka militariga. dawladaha Suudaan iyo Masar ayaa ku kala saxiixday caasimadda Suudaan ee Khartoum heshiis iskaashi oo dhinaca militariga. heshiiskan ayaa yimid kadib markii taliyaha guud ee ciidamada Masar General Maxamed Fariid uu booqasho ku tagay dalka Suudaan. generaalka ayaa sheegay inuu dalkiisu doonayo si adkeynta xiriirka militari ee uu la leeyahay Suudaan. dhanka kale abaanduulaha ciidamada Suudaan General Maxamed Cismaan ayaa ku tilmaamay heshiiska ay labada dal wada galeen mid guul u wada labada dhinac ka oo wax weyn ka qaban doona amniga labada dal ee dariska ah. heshiiskan ayaa imanaya iyadoo Khartoum isku diyaarinayso soo dhaweynta madaxweynaha Masar Cabdi Fattaax al-Siisi ka oo booqasho ku iman doona maalmaha soo socda si uu madaxda Suudaan uga la hadlo biyo-xireenka Itoobiya iyo arrimo kale oo gobolka quseeya. warkii oo ka daawanaysan telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho idin akhrinayaan Nashaad Bashiir Daawud.